nabiga oo xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam baa jibriil u yimid calayhi salaam markaasuu wuxuu ku yiri muhammad miyaa xanuunsanaysa nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam haa markaasuu u duceeyay jibriil calayhi salaam nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhriyay ducadaanu ku akhriyay ducada ana kula wadaagayo ee 10 qof walaalaha la sii wada dambiga Allah dhaafe hadaan ugu cusubtahay inuu soo bir insha Allah ducada waxa weeye qof kasto lagu akhriyo xanuun kasto ku hayay ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu ka caafinaya waa duca nabiga lagu akhriyo calayhi salaatu wasalaam oo jibriil uu ku akhriyo calayhi salaam ducada waxa weeye bismillaahi arqiika من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك دعاء سوكو أخري جبريل عليه السلام نبي لو أخري عليه الصلاة والسلام دعاء سوكو أخري مركز دعاء لو أخري نبي عليه الصلاة والسلام الله سبحانه وتعالى حنونك إله وكد القاضي ولا الدعاء هذا كسو قارتو سن حرس لو حن كاغا عدسنا يا 10 qof walaalaha la sii wada dambiga Allah dhaafe hadaan ugu cusubtahay inuu soo beer insha Allah